عثمان آدن عدا كسو دويسي دانيرا سوماليات كواسو وقتيك لدوون كحلنا حبسية دو ووينيك يالا دالك ليبيا غارهان مغالا دا تريبوليا عاسمة دو ودنقاسي دانيرا دان او تريدو دو غاري سي لاسقاشاني تدوار روح ايا شان كميدو حايا هايان دومر وحانا هالكاسي كسو دوي يمسوليين كتيرسان دولاد دا فدرالك سوماليا او هركا عي وزيرك وسارة دا ارمها ديباد اسكاشي حريرك عالميغا عبد السعيد موسى علي وغارنتي وزيرك وسارة دا ارمها ديباد اسكاشي حريرك عالميغا هي دولاد دا سوماليا ايا وحا ورفديانك وشاقا ان دولاد دا سوماليا دا البدن ايكو بحيسي سيدي لوسو سمطة بحل لها دان يرادن وكوجر تي ديبات بدن وحنا او انتا سيكو دراي ان دان يرادن ودن كدبقو صنغطي اي دولاد دا سوماليا كوها ان دونتو ميل ايك او غارس دا وشاقا ورعان ورعي اوغهر انتي مارك تي كوفيد كو داعي داد بدن او ساس ميلا بدن او كالدوان كو حيرانا وان والسوء علينا هيا دي لا هيا ادمو إذن كان هذا أمة سنتين سودوين تينا لك وحنا كل رجالنا إن دلنا يرد لنا إن أي وضن كودا إنرجي يو حب جليان سيدا وقع بقادن لهاين هرمركا يو شقاء بورستا أننا كنا وحنا لقى ربع إن أنك شقينا حسلوني ذا يو إن أنا أقدر دقنا وضن كا وضن أي دلنا يرد يسوع جوج كران أو قيب كقادن كران horumarka wadankooda wadankaaga meel kamadan ma jirto intaas kadib dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga soo samatay bixiye xabsiyada ku yaalay dalka Liibiya ee soo guriyay noqday ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta waxana ay muujiyeen dareenkooda farxadeed ee la xiriiray in mar kale dib ay ugu soo noqdaan dalkooda Soomaaliya waxa ay qaarkood ka warbixiyeen xaaladihii kala duwanaa ee kula kulmeen xabsiyada ku yaala waddanka Liibiya iyo waqtiyadii dheeraa ay halkaasii ku xirnaayeen naxariis baabay soo gashay markii aan arkay in waxa qoray dalkayga iyaga wallahi maanta idin kama sheekeyn karto waayo laba sano iyo afar bilood baan ku xirnaa xabsiyada Liibiya oo aan mid walba soo dhex maray weeyo maanta dareenkayga idin ka sheekeyn karaa walaal ma jiro aniguba og dareenkayga weeyo cadi aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahadcelinayaa gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahadcelinayaa walaal oo ila tiro garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed ee jeelka Liibiya oo weliba hadhiyaadeen baa lagugu dilayo oo jirdi lagu dabaytanayo oo lagu odhanayo sag umad yaa dilgaxba yaa maybuun mar walba walaal hadal xun oo aanad waxan ku dhagaaga ayna ku quudayn lagugu odhanayo walaal waxa weeye walaal maanta wallahi idina faraxdeen haddii ay kuma sheekeyn karto marka waxa weeye han mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ay aad baan ugu mahadcelinayaa marka waxa ka mid ahaa in dadkii dhalay socda oo la leenayay oo la dilayay mar walba Soomaalida la leenayay marka madaxweynaha la soo qaaday hawshiida kale waqtan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo madaxda Soomaaliyeed ee soo dhaweysiga marka dadkii hooyooyinka ku soo noqonayaan waan ku faraxsanahay marka waxa weeye in dadkii dhalay socda ay kala barbaan jirto hooseeyaba oo ciidda hoos maray lix boqol boor xirib ku jirto lix iyo toban baan iga soo haray lix iyo toban soo haray marka waa sidaas ayaa hebaad ku jirta mas'uuliyo dhaam muhammad ayaa wada hadlay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay waday dadaalo kala duwan oo ay doonaysay in dalka dib loogu soo celiyo taariibayaasha Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mid ah wadamada dibadaha ee ay ku haystaan dhibaatooyinka fara badan dalka Liibiya waxa uu ka mid yahay meelaha loo maro tahriibka lagu aado qaaradaha Yurub waxaana halkaasii ku dayacan Soomaali aad u fara badan oo xilliyada qaar xabsiyada waddankaasi kula kulma dhibaatooyin kala duwan idaaro ismaagane wararka laantaafka Soomaaliga ah ee CBA TV magaalada Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.